darabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee gobolka Niigabiilay ayaa maanta beeniyey warar la sheegayay inay iska casilayaan xilkii ay u hayeen xisbiga mucaaradka ah ee waddani ee gobolka Niigabiilay. Dhalinyaradan iyo haweenkani oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: anigu afayeenkii gobolka Niigabiilay ah, halkan maanta shirkan jiraayd wuxuu daaran yahay inaanu halkan ka cadayno maamulka gobolka Niigabiilay, khaasatan garabka dhalinyarada iyo garabka haweenkuba, inay halkan ka cadeeyaan war been ah oo maalmihiina soo dhaafay ku jiray suuqa oo ah in xisbiga wadani maamulkiisii garabka dhalinyarada iyo garabka haweenkuba iska casilayaan xisbiga wadani kuna biireen xisbiga kulmiye. Halkan waxaan ka cadeynayaa anigu afayeenkii gobolka Niigabiilay ah in arrinkaasi yahay arrin been abuur ah oo laga been abuurtay garabka dhalinyarada iyo garabka haweenkaba. Waxaanu maanta halkan isugu nimidnay inaanu beenino war been abuura xisbiga taagta daran ee gobolkiisu dhacay uu miciinsanayo inuu yidhaahdo mas-uuliyiintii gobolka Niigabiilay ayaa iska casilaysa xisbiga wadani oo ku biiraya xisbiga muxaafidka kulmiye. Waxaanu leenahay arrinkaasi xal wax ka jiraa ma jiro. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaanu nahay annagu qofka ugu dambeeya ee wadani joogaya, kamana tegayno dhiigayaga. Dhiigayagana wax raacay xisbiga wadani. Ku hadlayaa magaca garabka haweenka xisbiga wadani, waxaan halkan ka beeninayaa been abuurka ay noo fuliyeen xisbiga kulmiye inay been tahay. Hase ahaatee waxaan leeyahay reer kulmiye, calan la gooyiyo boor la goostaa waxba idin qaban maayo. Muhiimaddu waa codka, codka ku dagaalama. Maxay tooleeyiin annagana beenta naga daayo haddaanu nahay garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada. Waxaan leenahay ma doonayno anagu ku yuuga dalada dheer ee dowladda hoose. Anigu afka haweenweynaha gobolka Niigabiilay ku hadlaya, waxaan maanta halkan ka cadaynaynaa inay waxma kama jiraan tahay xisbiga kulmiye waxa uu ku meeraysanayo gobolka Niigabiilayna wadan inuu kaga awood badan yahay ay qirayso sababta uu kolla ugu meeraysanayo garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka, marna calamada iyo boorarka ugu meeraysanayo. Waxaan leenahay tartanka bareerka ee banaanka la istaagayo ha u soo diyaar garoobo. Waxaan u sheegaynaa inaanay annaga dad lacag goyso aanaan ahayn. Waxaan leedahay qolada reer kulmiye, rafashada iyo beenta iyo cadaalad darrada ha la iska daayo. Annagu waxaanu nahay wadani, wadani, wadani. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan, aragga xorta Star TV, magaalada Niigabiilay.